السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أنتم بالدوادية شيء دقيمة هي قدرينتم مدن ميل والبود دافها عالم ككتشوك تان دوادية زرقت مغلو ناكسون وعن كون سود وادا والوحي ديغان كا هي الدلك دبدي سنغسو غاري أو ستو سيدين كي مانا يسود أنا حرون تديغان كا سومالي دي مغالا دي جيجا ورقية جانا واحد لسو عسين دراني وفارع عبدو قد بدا وركان ديغان كا هي الدلك دبدي سيدين كا هي نو وقود دور كرون وحا كميدا adeegi daweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka bilowday cusbitaalka magaalada Fiiq ayaa galay maalintiisii labaad oo lana nadaafadeed oo ay si wada jir ah u fulinayaan maamulka magaalada digjiga iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka bilowday xarunta deegaanka ee magaalada digjiga warkan idinka hayno dalka dibadiisa waddanka Senegal ayaa waxa ka socda dadaal ballaaran oo lagu kobcinayo ka qaybgalka haweenka qodobadan iyo qodobo kale ayaa idin ku daawan doontaan xilitaabinteena wareed marka la isarag maqal wanaagsan oo waan dawdayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka dibadiisa naga soo gaaray oo faafasan adeegi daweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka bilowday cusbitaalka magaalada Fiiq ayaa galay maalintiisii labaad lumaan cadde ayaa faafinta warkaasi noo eegay dhagaxo dhan waan arkaa ilaah waan ka leexan waan ka dhaadhici dadkaas oo dhan baa ii wada muuqda kaas shaad cad buu qabaa kaas shaad guduudan buu qabaa kaas shaad guduudan kaani shaad cad buu qabaa ma hadal induhu waa waxa ugu qaalisan xubnaha bini'aadamka haday dhibaato ay ka asiibtana waxa aad noqonaysaa mid gudahaanba ka rajo dhiga adduunyada oo aan waxba aan qabsan karin nicinna ka daya qof yar iyo qof weynba waxaana sidoo kale qofka dhaayuhu ay dhibaato ay ka soo gaadhaana ku danseega ilaalintiisa qof kale oo indha qaba oo haba yaraatee wax dantiisa aan qabsanin ilaalinta qofka indhaha la mooyaane haddaba xukuumadda deegaanka oo mar walba u taagan siday u dabooli lahayd baahida shacabka ayaa sameysaya tiim wareega oo u xilsaaran daweynta iyo qalliinka indhaha oo markaas si bilaash ah lagu daweynayo bulshada dhanka araga wax ka qabta ayagoona loogu tagayo goob kasta oo markaas ay bulshadu ay ku sugan tahay haddaba waxa wali si habsami leh uga sii soconaya hospitalka magaalada Fiiq adeegii daweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ee ka bilowday hospitaalka magaalada Fiiq hadaba bulshadii adeegii daweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ka faa'iideysatay markay aragooday ay dib u helen maxay yiraahdeen waa shalay gacanta leeyahay shalay gacanta leeyahay maantana alxamdulillaah rabbil caalamiin duudkii Fiiqeed oo laba aan kala arkaa duudkii Fiiqeed oo laba aan kala arkaa ko mida midka kale allah idinka abaal siiyo allah unba idinka abaal siin kare anagu waxba ma hayne anagana iftiinka allah noo daayo aakhiriy adduunba allah idin liibaan dawladana allah noo koriyo noo wax bartay noo wax bartay ragannagii eegana dhulka iyo dadka iyo adduunka oo dhamaan kala arkaa mahad allah ka joogna mahad allah yaan ka joognaa mahad allaan ka joognaa moraalku aad iyo aad buu kulku maalkii hore ii xumaa dawladda deegaanka Soomaalida dhaqtarka dawladda deegaanka aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dee waxaan filayay nin baan helo ishii oo wacyi tiri kharji aan laga qaadin anigoo lay dhaqaaleeyay yaan mahad aad iyo aad ugu celinayaa Masha Allah dawladdeena aad ugu mahadcelinayaa wiilasha wax noo bartay ee dalka iyo deegaanka baa u bartay waxbarashada ugu tagay ee u soo bartay aad iyo aad ugu mahadcelinayna gacantoodan cadaabka Allah ka hayo haye Allah isku kan xiltiradii waa inaad deesiga kabta ka wadaan dadkiin iyo dalkiin aad u dadaashaan oo dadaalka sii wadaan dhankoodana waxaa faafahin dheeraada naga siiyay siduu adeegani daweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka oo uga socdo hospitaalka magaalada Fiiq madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr. Cabdicaziz Ibrahim oo horka ayay tiimkana iyo maareeyaha hospitaalka magaalada Fiiq mudane Cumar Cabdicaziz qaabkii magaaladu geographically u taalo laftigeeda waa buur iyo dhagaxyal baa jira way ku siibanayaan kulka bukaanku saaka waxay sheegayeen qaar de dhagaha intay ku turunta rodaan jaranjartana ku kufan iyo kuwa kale dhibaatada maadaama meeshan ay kaga daran tahay meelaha kale ama qodax baan galabi oranayaan ama geed baan ku fanaay oranayaan kana magaalada waa dhagax fiiran ooyaan dhagax kale tan ma ahay de qaabke geographical location keedo waa buur kolno korbe fuliyaan korno hoos bay socdaan kulka indhalaantuna kulkay ugu beerto de dadkan dadka waaweyn way jajabiyaan kulka
meeshan waa inay noqoto meel joogto ah. Waxaan ku faraxsanahay in daqalitaanka noo imaaday bilaashka ka bilowday degmada Fiiq, gaar ahaan isbitaalka Fiiq. Galayna shalay ayuu bilowday, maantana waa maalintii labaad ayuu marayaa. Marka anigu waxaan ku baraarujin lahaa in ay ka qayb galaan dadka nawaaxiga Fiiq ilaa degmooyinka ku hareeraysan inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan ay nagu deeqday xukuumadeena. Wax lagu farxa ah inay xukuumadda haatan ka arimisa deegaanka ay tahay xukuumadda mar walba ka warhaysa xaaladda ay ku sugan tahay bulshada deegaanka, kana jawaabaysa baahida iyo codsiga ay qabaan bulshada deegaanka. Adeegani bilaashka ee qalliinka iyo daaweynta indhuhuna waa mid ay si farxad ay ku dhahan tahay u soo dhaweeyeen bulshada deegaanka. Lumaan Cade Axmed, telefishka caalamiga ah ee ASTV, bartamaha hospitaalka magaalada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Erer. Olole nadaafadeedu ay si wada jir u fulinayaan maamulka magaalada Digdig iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka bilaabmay xarunta deegaanka ee magaalada Digdig. Wariye Cabdiyid Maxamed ayaa faahfaahinta warkaas loo eegay. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda isbeddello horumarineed oo dhinacyo badan ah. Maamulka magaalada Jigjigana waxa uu wadaa dadaallo ballaaran oo uu ku doonayo inuu wax kaga beddelo bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjigana ay noqoto mid soo jiidata indhaha bulshada, waxaana saaka magaalada Jigjiga ka qabsoomay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayay jidadka halbowlaha ee mara magaalada Jigjiga iyo goobaha qashin qabatinka leh. Waxaana ololahani nadaafadeed si wadajira u fulinayay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta hay'adaha nabadgelyada, ciidamada kala duwan ee ka hawlgala magaalada Jigjiga, iskaashatooyinka bilicda iyo nadaafadda, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ololahan in nadaafadeed ee saaka ka soo dhigay magaalada Jigjiga aan ka wareysanay waxyaabaha looga gol leeyahay maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Ibrahim Maxamuud Mubaarak iyo kubishika booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Farxaan Daahir. Ujeedadan kale waxa weeyaan shacabku inuu fahmo macnaha lahaanshaha. Waxay tani tusaale u tahay tusaynaa qofku gurigiisa inuu nadiifiyo inay muhiim tahay. Qof kasta oo muwaadiniina marka gurigiisa uu nadiifiyo inay magaranaysaa nadaafadiis gaarayso. Qof kasta oo muwaadiniina marka bilicda magaalada uu ka shaqeeyo in bilicdii si guud ay isu gaarayso. Shacabka inaan tusno in nadaafadu ay muhiim tahay dhinaca caafimaadka, dhinaca fayadhowrka, dhinaca kasta marka laga eego inay u fiican tahay. Walaalahaasa nadaafadda magaalada saaka baan ka qayb qaadanay oo shacabkan kala qayb qaadanay iyo maamulka magaalada. Marka hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka nabadgelyada marka meel la saaray horumarka iyo bilicda magaalada iyo nadaafadda oo shacabkan lagala qayb qaato iyo maamulka, dibna waa qayb qaadanayna haddii la yiraahdo. Sidoo kale maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa ku booriyay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga inuu qof waliba nadiifiyo guriga uu ku nool yahay iyo kabaabigiisa. Qof kasta muwaadin waxaan soo jeedin lahayn inuu ka qayb qaato dhiraynta iyo bilicda magaalada isagoo ka bilaabaya gurigiisa. dhinaca kale ciidankii kala duwanaa ee saaka fulinaya ololahan nadaafadda, iskaashatooyinkii iyo bulshadii kala duwanayd ee fulinaysay ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ololahani ku soo kordhinayo magaalada. Ololahan dee waa ololaha waa horumarka aan wadne ilaa iyo deegaanka dacalkiisa ugu dambeeya aan gaadhsiinayna. Hadii la yidhaahdo qashinkan ka bilowna buundadan, waxaan rabnaa inaan suuf ku geyno bulshada iyo ciidanka deegaanka yar iyo weynba. Waxaan u dirayaa in bacmiikada iyo wixii qushaar dalkeenna ugu keenayaba in la qaado. Saaka waxaa kaga soo bilownay ololahaas qabalaha iyagii ilaa iyo halkan laamigan soo soconay, si fiican bay noogu socotaa. Marka shacab kale dadweynaha waxaan ka codsanay inay nagu daydaan. Ololaha nadaafadda magaaladeena tayo fiican buu leeyahay. Dadka yimaada eena soo booqda xataa waxyaalo fiican bay nagaga dayanayaana waa nagu ammaan baan ku leenahay. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin saasuu noogu socdaan ku faraxsanay. Ololahan ayaa wuxuu qayb ka yahay qorshayaal uu qaatay maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaana uu ku doonayo inuu wax kaga bedelo bilicda iyo nadaafadda magaalada Jigjiga. Islamarkaana ololahani nadaafadeed ayaa ah mid socon doona maalin kasta oo sabti ah. Dhalinyarada degmada Hudhet ayaa la siiyey lacagaha deynta ah ee shaqa abuurka loogu samaynayo. Wariyana naga soo warama gobolka Dhaawax, Jamaal Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
حكومات دولة دانك سومالي إثيوبيو كدولة سيدي دانيرة دانك لوغا سار لا سابول نمو يفكر كمشاكا سنمو يشحاتنكا أو هادو كوبادة بلشيدة يا واحد حكومة كارمس دانكا أي إندو أنا أنا كوليدي غارسين تا دانيرة كودا كان لغوبالا مام مغالوينكا يدموينكا دانكا لاجي أي كوشاكا سن لاين سلام راهان تانا إيغو لسوغو هريو إسكاشو توين كوكالا غناصانايا غناصير كيسكالت ون هادا بدمو دودة غوبالا كداوى يا وحالة غارسية دانيرة ku dhaqan lacag ay ku shaqeysan lahaayeen iyadoo kulanka ballaaran ee lacag ay ku shaqeysan lahaayeen dhalinyarada ku dhaqan degmada Hudhade lagu gudoonsinayay ay kala soo qayb galeen maamulka degmada ugu horeey gudoomiyaha degmada Hudhade ayaa kadib markay maamulku ku wareejiyeen lacag ay ku shaqeysan lahaayeen dhalinyarada ayaa waxa halka hadlo dardaarin ka soo jeediyay gudoomiyaha degmada Hudhade mudane Cabdullaahi Sheekh Axmed iyo madaxa xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha degmadaasi u dhalmar waayaan Mahdi سيدي دليرت اللغة فايدين لها محنكرة هاي شقابور لعد اي دولتو اصور شطي او اللغة تلقل اي دليرت شقلاعان تا اللغة سمية شقابور اسلامر كانا كميدا نظام كي اي نكغبح لهاين سابول نمضا اي مشاقا استن نمضا اي دو بركة محنكرة هاي اي قندقوتو هاي دادالك مارك محنكرة هاي حكومة دينا amma dawladdeena deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii bulshadeena looga saari lahaa in saboolnimada iyo mashaqaysnimada ayaa dhalinyar ku haboon oo nidaam maxaan ku raadahay aan soo xidna fiican waa bulay isla markaana maanta lacagti aan gudoonsiinayno si ay maareeyta maxaan ku raadahay shaqooyin u qabsadaan isla markaana faa'iido uga helaan lacagta ay dawladdu qorsheysay marto waxaad ogaataan in aad iyo aad aad u nasiib badan tahay hadaa tiin dhalinyarada degmada Hudhad iyo dhalinyarada sanadkan waayo xukuumad ma jirin dhalinyar u fikirta oo bartii joogan lacag ugu keen dad ee maragna waad ka tiin aad bayashin baad wadiin kartaan aad raashin baad wadiin kartaan idinku ma garan kartaan hadda ku arkay ka jiraa ma jirta sanad sataan ma la garanayno tamanta waxa uu mahadnaqayna xukuumad ayada horta sharafta leh ilaahay noo mahadnaqayna marka chance-gan imi siiyay inaad horta aad ka faa'iideysataan aad uga faa'iideysiin dhalinyarada idin ka dambaysay dhankoodana waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyaradii la gaarsiiyay lacagaan iyagoona sheegay ballan qaaday inay sidii loogu talagalay uga faa'iideysanayaan kana mid dhalinayaan markay bilaabaan nololahoodi shaqo ugana mahadcelinayaan xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya uu sameeyay fursadaha shaqo abuur dhalinyarada maartay shaqada loo abuuray baan ka minahay ee xukuumadda dawladda ee Soomaaliya Itoobiya aad baan maartay ugu mahadcelinayna anuuna ka dhalay arahan waxaan maartay ballan qaadayna lacagtan xukuumadda deenahan nagu siisay inaan maartay si sharaf leh aan u soo celino isku soo wado duubo dhalinyarada degmada Hudhad ayaa la filayaa kadib markay bilaabaan nololahooda shaqo inay ka mid dhalin doonaan fursadaha shaqo ee loo sameeyay kagana baxayaan fikirkii mushaqaysnimada shaxaadanka iyo waliba saboolnimada isla markaana waxay dhalinyaradu isugu xirantahay iskaashatooyin ku kala ganacsan doona ganacsiga qaybihiisa kala duwan Jamaal Axmed Al-Kacse telefishinka caalamiga ah ee ESTV degmada Hudhad ee gobolkaasi daawa qaar kamid ah qoysaskii dubudajinta ee degmada Hadhagaale ayaa lagu wareejiyay guriyihii meesiyadii xoolaha iyo waliba dhulbeereed dhan 107 hektar sida warkan faafintiisu noogu sheegay horyaha naga soo waramaa gobolka City Cadaalad Cabdi Fataax dubudajinta dadka danyartii waa dadaalka ay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay ku doonaysaa inay ku horumariso dadkeeda xukuumad kasta oo dadaashaa waxay dadkeeda gaarsiisaa isbeddel horumarineed dadka ku dhaqan deegaanka ay noloshoodu ahayd mid saaran awr dushi ayay dawladdu ku hawlan tahay dejinta noloshooda oo muddo badan la soo daala dhacaysay waayaha nololeed hadaba maamulka degmada Hadhagaalo ayaa dajiyay qablaha gabi 54 qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay qabaleeyada degmadaasi Hadhagaalo waxaana qoysaskan lagu wareejiyay guriyo xoolo gogoshi raashin iyo beerihii loogu talagalay inay tabcadaan hadaba qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee la dejiyo oo wareys la yeelanay ayaa soo dhaweeyay dejinta loo sameeyay waana kuwan iyagoo nooga warbixinaya halkan iminka aan joogno habeen ma ihina dharaar lama joogsanayn biyaha warf iyo waxa sakaysay andobayd dadka ciyaalka yar ee iminka halkan la keenay ku dabaalanaya tuunbadan ee dameeraha intoo la saaro iyo haddana lagu soo celin jiray arad aawadeed ee afka haad weyna loo dhin jiray meeshan ee haad weyna waxa loo dhina dadka haradka ku dilayo ee ku dhimanaya haradka dartii ayaa haad weyna loo dhin jiray
إني كنا وانك أركي يوحى إلى هي وكبري بيا كبقرانية شلي يا مانت اسمه مدمع شلي ده دتكو ده وحى هاي سمي أجرين إن هدي أبارة يكون عندنا ده دقاجة يوم بس كده دوم يانو مانتا ترى أبله هو يلا وحول بلسين أيو ولا أركي يو وحول بلوا قيبين أيو sidoo kale ku simaha gudoomiyaha aan hoggaanka nabadgelyada maamulka ee cadaaladda degmadaasi liibaan haaji nur ayaa faahfaahiyay waxyaabaha ay ku wareejiyeen qoysaskan iyo faa'iidada ay u leedahay kan oo dhibaato iyo rafaad soo mareen xoolahay ku soo rafadeen abaartii soo noqontay ay gadhamaysay in maadaama ay isla heleen beertii biihi xooluhu calafki cunayeen gurigi noloshoodu waxaan aaminsanahay si fudud inay isku bedeli maanta shacabka waxaan ku wareejinay 54kii qoys oo horeeyay 54kii guri xoolahoogii agabkii guriga raashinkii iyo dhulbeereedkii oo hal hektaar oo qudaarta kala duwan cala qoyskii iyo hal hektaar oo calafka xoolaha ee dhankiisa amada xafiiska beeraha maxamuud cabdi geeli ayaa sheegay inay qoysaskan u beereen 470 hektaar isla markaasina ay ku wareejiyeen beerihii loogu talagalay iyo dhamaanba waxyaabihii kaalinta ka qaadan lahaa noloshooda goobtan aan taaganahay beertii qorshihii baabaca ee loogu talagalay qoysaskii qorshaysnaa iyo dhanka naaxinta xoolaha qoysaska qorshaysnaa waxa ay 85 qoys oo min 2 hektara dhulbeereed ahaan marka loo beddelana 470 hektar gebi ahaan 470 hektar way fuleen waxaan kaloon beeray 50 hektar oo dheeriya oo dhanka calafka xoolaha isku soo wada duubo dejinta ayaa waxay ka mid tahay barnaamijka baabaca ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya qaatay bilowgii sanadka 2010ka waana qorshe ay dowladdu ku doonayso inay shacabkeeda kaga saarto saboolnimada isla markaasina ku gaarsiiso nolol diiran cadaalad aftaashe maxaa qabalaha gabi ee degmadaasi hadda gaalo mas-uuliyiinta degmada Dannood oo wada hirgelinta qorshaha wax soo saarka beeraha ee baabaca ayaa soo kormeeray goobaha la dejinayo qoysaska danyarta ah ee looga faa'iideynayo qorshaha wax soo saarka beeraha sida wargan faafintiisa uu noogu sheegayo wariyaha naga soo warama gobolka Doolo Axmed Nuur Cabdiweli si looga guuleysto xayndaabka saboolnimada ayay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya qorshe u qaadatay in la tabcado beeraha oo lagu foorsado dhulka si ay bulshada deegaanku u noqoto bulsho dhaqaalaheedu la dhaxal yahay haddaba maamulka degmada Dannood ee gobolka Doolo ayaa beer ka fuliyay degmadaasi iyo sidoo kale guryihii loogu talagalay dib u dejinta ee qorshayaasha 2010ka oo waqti xaadirkan la meel fiican maraya waxaana ka warbixiyay faa'iidada wax soo saarka tabaca beeraha hoggaanka nabadgelyada degmada ahna ku simaha gudoomiyaha degmada si mudane xasan xabiib sheekh maxamed iyo madax xafiiseedka beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee degmada Dannood mudane nasri maxamed ibraahin hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan halkani waa beertii degmada Dannood ee baabaca weeyaan dhulka aan beeray ama aan banaynay waa 3 hektar inta noo beerana waxa weeyaan 5 hektar suudaan garaaski qadjidii xabuubtii karantii wax walba waanu beeray waxaa hadh iyo habeen maxaan ku raadahay aan ka faaruqin oo ka shaqeynaya kabineetka degmada xafiisyada horumarka oo kale dhammaan kabineetku maxaan ku raadahay dhinacyada ka wada taagan yihiin dhulkii kale maxaan ku raadahay dib u dejinta guryihii maxaan ku raadahay loo dhisayna dhankana inaga yihiin waan iyadana waan arki doonaa dhulkii maxaan ku raadahay loo diyaariyey xarihii xoolahana lagu xareyn lahaa iyo waa la diyaariyey waana sii wadi doona haduu ilaahay yidhaahdo waxaanahay madaxfeedka beeraha degmada Dannood sida ujeediin dhulkana waa dhulkii aanu diyaarinay beerta baabaco beertan oo ka kooban 3 hektar guud ahaan 3 hektar 5 kamida waanu beernay oo hadda waanu diyaar oo 5 hektar waxaanu ku beernay suudaan grass waxaa kaloo iyaduna aan diyaarinay dhul kale oo aanu u diyaarinay khudaarta oo ilaa 2 hektar hadda dhammaystiran sida ujeediin dhulku gebi ahaan wada dhammaystiran yahay xaggii land preparationka ama ay dul diyaarintii baa noo dhameystiran yahay hadda maad garanaysaa waxa weeyaan waxa qorshaha noogu jirto inaan seedka inta dhiman aan gelino haday alfalfii noqoto suudaan graaskii elephant graaskii khudaarta noocyada kala duwan sida sisinta lowska inaan soo dhameystirno waxa inaga dhiman waxaana wareysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Dannood oo sheegay inay gaadheen isfilaanshahoodii dhanka tabaca beeraha siina wadi doonaan halkan aan joognaa waa baabaco beertii hadda waxqabadka iyo horumarka uu ka socday
هدان هاي دقمة هدان لودنا وحن سود وين هنا مال دقة تبيري لي ده هدا إيم كالود يا رجوبي إيم وحلا قبسة ده أول كوحلا قصو صارو لإيشو إشتاجي إلى هيبة ما هدا إسكاله وحن ده جوجنا هدا إيم كبرتي عن وحكة قبل هني خضار كستا أو كلا جديسن هذا حبوب تاعي هذا يبرد تاعي هذا يبرد تاعي حبوب كسوق كله جدسين يشيجي ودك هنا كبحورنا إن أنا بيران كو شتشوينه مالك كله جدسين أو كله فوق أيوة إحنا وجي ما نشري ماله مركها وانك كافتوني وحي ها أنا مال فوق دون نشري هل كانوا ناقة صباح مركها إن هرمكي يدان والبا حقي إن بيرتا يا حقي مقرنا يسا دبديشين تلا بدي بقول ناس عدن حوله marka waan ku mahadnaqayna in wax qabadka xisbiga ee muuqda yaan ku mahadnaqayna Axmed Nuur Cabdi wariye telefishinka caalamiga ah ee CTV ee degmada Danood ee gobolka Doolo warkan idin ka hayno dalka dibadiisa wadanka Senegal ayaa waxa ka socda dadaal ballaaran oo lagu kobcinayo ka qaybgalka haweenka Ibrahim Cabdi Muuse iyo Fafaynta warkan wadamada afrika ayaa wada dadaal ballaaran oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka haweenka waxayna haweenku waqti haadirkan door muhiim ah ka qaataan arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo wixii la halmaala waxana socda dadaalahan loo kala harin oo har iyo habeen ba lagaga mid dhalinayo koobcinta ka qaybgalka haweenka maadaama ay haweenku yihiin laf dhabarta horumarka isla markaana kaalin libaax leh ka qaataan jiritaanka aadamaha hadaba wadanka senegal ayaa sanadkii 2010kii waatirsa taariikhda reer yurub waxa uu soo saaray sharci cusub oo la xiriira ka qaybgalka haweenka waxaana sharcigaasi dhigayaa inay xisbiyada u tartamay doorashooyinka kala duwan ee ku loolamaya siyaasada dalka kala baray noqdaan haween inkastoo hadaba sharciga wadankaasi sidaasi u yahay haddana waxa la sheegayaa inayna wali fari ku qodnayn hirgelinta hawshaasi waxayna haweenka wadanka Senegal ku jiraan hal ganaadag ay ku baadi goobayaan xuquuqdii ay ka haween ahaan lahaayeen subanda hay'adaha ka hawlgala xuquuqda haweenka waqti badan dadaal badan ayay galiyeen hirgelinta xuquuqda haweenka waxayna xooga saareen laba arimood waa mid koobaad waxa ay ku tuntuunsadeen inay soo saaraan sharciga haweenka u fasaxaya inay ka mid noqdaan ahzaabta siyaasadeed ee dalka isla markaana xisbi kasta kala bad noqdaan haween iyo mid labaad inay haweenku xuquuqda ragga oo kale helaan gaar ahaan dhanka shaqada mushaarka kororka dalacsiinta iyo wixii lamida halgankaasi adag ee la galayna waa lagu guuleystay adaba wadanka Senegal ayaa waqti haadirkan waxa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kor loogu qaadaya arrimaha haweenka waxana muuqatay inay haweenka wadanka Senegal hadda ka ididiila fiican yihiin waqtigii hore maadaama waxyaabo badan loo ansixiyay isla markaana ay wali socdaan dadaalada lagu kobcinayo ka qaybgalka haweenka waa tahay hubinteen ciyaaraha ee warkana kooxda Manchester United ayaa gool 2-1 ka gaadhay kooxda Liverpool kulankii soddonaad ee horyaalka Premier League laba gool oo dhaliyay Cristiano Ronaldo ayaa Real Madrid ka caawiyay in gool 2-1 ay ka gaadho kooxda Eber fafaynta waxay noo eegayaa horyaalka dhanka ciyaaraha Maxamed Xasan Cabdullaahi سادتي سادتي أينما كنتم تابت أوقاتكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى أكبر مواعيد الكرة الأنجليزية من خلال العلاقة التاريخية كهذا مانشستر يونايتد أيا كانت هي قبضت شن ببيع نظيفة كدمرك إيراد حساب بدن أو كدع ذي جرون كول ترافورد جرون كول مانشستر يونايتد كها ليفربول مانشستر يونايتد أي كومة داريان تاجر أشك سوق بدل كل كان مانشستر يونايتد أود قال مسا كدا مستشهد كانت لبعض أيا بلوج إيرتو soo bandhigtay qaab ciyaareed oo qurux badan halka Liverpool ay marti ku heed garoonka sidoo kale ay doonaysay in marka baxsan garoonkeeda ay ku hesho dibcaha balse ciyaaroyinka daadiyan ee kooxda Manchester United Marcus Rashford ayaa daqiiqadii 14-aad halka ciyaartay dib kooxda Manchester United 24 gool with Marcus Rashford and that's why goal شنو هذا شنو مانشستر يونايتد بأقدام الأحلام يحمر مدينة مانشستر في أجمل أوقاته يونايتد يسجل حضوره ويفرح جمهوره Liverpool ayaa isku dayday inay ka soo gool ka barbaro balse 10 daqiiqo kadib Marcus Rashford ayaa mar kale hoggaankii dareemay Manchester United isla markaana ka gool ka labaad jikiya yaa di gool go
جول زلزال زلزال في ملعب أولد ترافورد. ماركوس راشفورد يا خياني ماركوس راشفورد ياريني كيريك بال أيه كوهد سجول كده ليدغدي لحل هواد وحنا عيارت نغطي الله بقولي هل سكستة بالبادة كوهدا يدغغده يودن بيسامي اسكو داي بورا وحنا عيارت كسو لماتي الله بقولي هل بوش ايكورا عدي مارتيستا يوايتن وهاتن كانت الله بادكو هاسشان إلا هذا الببيع دانكا هريال كلا لغاها الدالكا يسبينا كوهدا ريال مادريد الدفاع عاسا لغاها الدالكا سيا وحوسو عداشي جرانك كوهدا عيبا سيسو عيارت كنا كسدي دلاتي وحلا عيارت كلا لغاها الدالكا سيا سبين ريال مادريد ايا روارك بحسن جرانك يدا قول عجيب او لبقو لها لكوسو قادي تغدي سودنا وفراد حدقة كوهدا ريال مادريد كرسان رنالدو ايا ريال مادريد هقانك عيارت وديبي. Getting a bit tighter now over Ramos, in for Ronaldo, blasts it near post, fools Dimitrovic, and Real Madrid is on the board. First time he's come out of the long grass here, and it's a beautiful ball to find him. It's a clean, clean finish as he sees Marko Dimitrovic advancing and he slides it under. Initially it's a bad giveaway. قبته رو حلو نستهل قولي أبرو كوه جامعة ريال مدريد بلسي أيبا أيد غدي كونتنات قولك بربرها كانتي مركي وقولك سؤسه هاي لاعب كوه راسي إيفان راميس. He says his line headed down and it's Ramos. The captain scores and Eibar has leveled. Slack slack defending again in from the killer in the man of us. ريارت اكتحسن تاي كل يلح دقيقه وحدولك بقوشة مركلة اوكينا كهذا ريال مدريد كريستيانو رونالدو. Carvajal drives in! Ronaldo buries it! Fabulous! Again! Brilliant! Supply! And the dagger man emerges like a ghost through the fog. ريال مدريد ايانا بقوشة وحي كرة عضي لبقو لهال وحنا هاتا سوق الشكالي تزدهاد يد اوله كونتون يتدبدب. dowdiyashada qiimaha iyo qadarinta mudan intaas waxa ay noogu dhawr wixii deegaanka iyo dalka dibadiisa naga soo gaaray oo si toos ah idinka imanayay isdhaafsiga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Digdigaad warkii ay waxaad la socodsiinay anigu ah Faarax Cabdudubid aniga saaxiibtay la qayb qaadatay tibinta warkinta dib ugu kulmi doona xilli tibinta dambe ee wareed anagu isku duubno xanaad ku dhaafayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.